oo nii sharxo inaan xil u taaganahay. Aniga kursiga u taaganahay waa kursiga dumarka oo baarlamaanka Kenya. Kursigan baarlamaanka Kenya waa halka kursi oo loo qoondeeyay dumarka, oo dumarka bas ay ku tartami karaan oo ragga lay tartami karin. Kuraas badan oo ragga ay leeyihiin oo dumarka ay ku tartami karaan way jiraan. Waxaan ugu horeysay xildhibaan Sofiyo oo safartii hadda ahayd ku guuleysatay. Marka anagana hadda waxaa waayey gabadha kursigan hadda ku fadhiday, waxay u dallacday inay kursiga ragga la tartamto. Marka hadda waxaan u maleynayaa markastoo inaan kursiga dumarka ka bilaabno markaa ka dambe ragga la tartamo. Marka waa mahadsantihiin reer South Africa. Anigu waxaan ahay waxaan kasoo jeedaa Mareykanka Minnesota. Inta reer Garissa baan ahay, laakiin inta dambe qurbaha ku noolaa diaspora. Magaaladeyda waa Minnesota. Waxaan ahay business woman, gabar ganacsataan ahay. Waxaan ahay haddana gabar community activist oo aad bulshada ugu faradhuduuban siyaasadda ku jirtay, dad badan oo siyaasiyiin la soo shaqeeyey. 2017-kii doorashadii Kenya ka dhacday waan tartamay. Gabdhaha way badnaayeen, saa u taqaaniin kursigan Garissa County waa hal kursi oo ogaadeenka dhan u dhexeeya gabdhaha ogaadeen. Marka gabdhihiina waan badannahay oo gabdho badan oo maasha Allah oo tacliin soo barteen. Marka aniga kalsoonideyda iyo waxqabadkayga waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka wax isbeddel new face Garissa keenayo. Marka kursigan 2017-kii waan tanaasulay aniga, waan badneen, waan fiiriyey, waxaan dhahay this is not your time. Marka waqtigan aan sugayay insha allahu mas-uuliyaddan Allah subxaana wa tacaala bixiya. Marka aniga hadday qeyr ii taanan Ilaahay siiyo. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyin badan baa jiraan Garis. Baryahan dambay siyaasiinka ragga siyaasiinka waxaa kasoo haray inay ayaga social mediaga isku qabsadaan oo laisku haysto ummadina gargaar badan loo sameynin. Waagii hore anaga waxaan dhihi jirnay dowladda Kenya wayna gacan bidixaysaa, laakiin waxaa imaadeen wax la dhaho dhaqaalooyin badan imaadeen oo qoondooyin oo county kasta qoondadoo la siiyey. Garissa county lacag badan baa la siiyaa. Lacagtan waxaa la rabaa marka ummaddaas in loogu gargaaro. Marka haddii ummaddii wax la gaarsiin waayo anaga la is yeelle. Marka aniga oo magaca dumarka ku hadlaayo oo musharaxna ah, waxaan aaminsanahay haddii aan kursiga Ilaahay igu guuleeyo, usbuuci hadda aan soo dhaafnay aniga ciddaan ka dhashay waa la isku kay raacay oo waa la qaaday. Markaas socdaalkay kalsooni baan ku socdaa hadda ilaa halkan ku imaaday. Marka gabdhaha oo hadda imaadeen oo gadaasheeda ka imaadeen, waxaan filayaa inay ii tanaasuli doonaan maadaama aniga aan kasoo wada horreeyey. Marka reer Johannesburg, South Africa, aad bay igu weyntihiin. Si sharaf leh kalsooni bay ii soo dhaweyseen. Farxaddayda lama muujin karo. Aniga waxaa waaye qudba dheer ma jeedinayo. Soomaali badana waxaa jirtaa, anaga Soomaali si juubaana dhahdiin oo laakiin diasporada makaan tagnana dee Soomaali magaca Soomaali baan iska wadanaa sama. So Soomaalinimada intan ku imaanay oo intan ku nahay, markaa waa mahadsantihiin.